maanta waxaan isugu nimaaday ama mataqaanaa halkaan aan u taaganahay waxay ahaayeen laba barnaamij oo kala ah barnaamijkii koobaad oo ahaa barnaamijkii tartanka oo halkaan ka dhacay oo asigana aan dhihi karno waa asigana barnaamij ujeeddo leh ayuu ahaa barnaamijkaas oo ah in aan macalinkeena sharafta leh aan ku sagootino laftarkiisa qayb sagootinta kamid ah ayuu kamid yahay barnaamijka labaadna wuxuu ahaa macalin nagu qaali ah ustaad Axmed Ismaaciil Cilmi in maanta aan sagootino ayada oo ay tahay maanta ma ahayn ma jeclaysan annagana aad iyo aad uma jeclayn dhammaan ardayda iyo maamulka uma jeclayn waxaan jeclayn in uu sanado kale nala sii joogo laakiin haddii ay keentay duruuf ah in uu maanta oo annaga oo wax yar oo shaqadii uu noo haayay mid ka duwan oo u bedelo ama mataqaanaa oo dhinac kale u wareego annagu waxa uu nagu leeyahay ustaadku ama uu naga mudan yahay waad mahadsan tahay ardaydana sida dareemteen dhammaan ardayda galaas iyo shakhsiba macalinka way u mahad celiyeen annaga ka maamul ahaanna macalinka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa haddii aan wax yar aan ku laabto ustaadka sidaa la socotiin iskuulka xilligii la aasaasay macallimiintii ugu horreeyey oo jeestada wax ka qaatay ayuu ahaa waxaa markaati ka ah sida badan ardayda halkaan joogo waxa ay ka mid yihiin arday qalinka ee gacanta uu iskula qaban jiray in uu sabuuradda ama waraaqda ama buugga uu wax kula qoro markaati adinkaa ka ah anigana markaati ayaan ka ah macallinkii ugu horreeyey ama macallimiintii ugu horreysay ee fasalka ugu horreeyey almustaqiim primary secondary school markii la aasaasay wax ka bilaaba ayuu ka mid ahaa marka suurtagal ma aha macallin nala soo halgamay muddo ku dhow 4 sano ama 5 sano 4 sano ku dhow in ay maanta ay dhici weyso inaan si nuucaan ah ma nuuc ka si fiican aan soo dhaweyn weyno waxaan ballan qaadaynaa qof kasta oo abaal noo galo ama shaqo nala qabto inaan asagana ku macsalaameeno waa mahadsantahay ustaadka aad iyo aad u mahadsan yahay dhammaan ardayda muujiyay jacaylka iyo sharafta ay u haayaan macallinkana ayagana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa macallimiinta ka soo shaqeeyay oo ilaa xalay ilaa shalay ayagana barnaamijkan in uu qabsoomo ustaad Ilyas ustaad Jino ustaadyada kale oo noo xiriirinayay sida ustaad Sikriye iyo dhammaan macallimiinta ustaad Nuur oo aan ka marnayn oo asagana barnaamijka noo xiriirinayay ayagana waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan ugu mahad celiyo waayo shaqada haddii aysan dhinacooda ka hayn maanta in ay dhacdo ma suurto gashan wax badan ma haayo oo aan halkaan ka sheego waxaa sheegay maamulkii iga horreeyay ee ustaad Bashiir kaliya waxaan rabaa inaan kelmadeyda aan ku soo koobo mahad celin iyo haddii aan ku dari karo kelmad yar oo baraarujina oo aan ardada quruxda badan oo halkaan barnaamijkan quruxda badan ku soo agaasimay aan ugu ku baraarujinayo ama aan ku dhiirigelinayo ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo barnaamijkan quruxda badan dadkii lahaay aasaaskiisii fikirkiisii iyo abaabulkiisii intaba oo ugu horeeyo maamulaha iskuulkeena almustaqiim al-ustaad Bashiir Cabaas Xaaji Imaan waxaan rabaa ustaadka inaan ku mahadsanid and the second time marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan macallimiinta iskuulka anigoon kala magac qaadaynin waa macallimiin asxaabteyda ah waa macallimiin garbahayga ah waa macallimiin aan wax badan isla soo shaqaynay anigoon hebel iyo hebel dhehaynin dhammaantood waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan ilaahay barnaamijkan aad soo abaabushaan oo quruxda badan inaan ilaaho ku mahadsanidin si lamida waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo ugu dambeyn ardada ayaguna barnaamijkan markii loo soo jeediyay hirgelintiisii ka qayb qaatay isla markaasna garawsadeen inay halkaan anigoo faraxsan mar walba waan faraxsanaa lahaa anigoo faraxsan inay si farxadeeda ay halkaas ku sii kordhiyeen isla markaasna ay ii garteen ama ay xusuusiyeen inaan halkaan uga tegayo arday jecel qaali ugu ah isla markaasna agtooda aan ka ahay qof aad iyo aad u weyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ardadaas 1 jeer shaqada adag oo ay qabteen ayagoo ah arday aad u da'yar ayagoo ah arday la dhihi karo weli maskaxdooda ma qaybsamin haddana u fikireen si positively isla markaasna yacni qaateen kaalintoodii ay lahaayeen weliba sidii loo baahnaa ay u qaateen waxaan rabaa inaan idhaha iyakana waad ku mahadsantihiin dadaalka wacan oo aad soo samaysaan isla markaasna aan idhaaho fikirkiina iyo dadaalkiina aad bixinayseen halkaas ka sii wada macallin kastana hadda ixtiraam iyo wuxuu idinka mudan yahay xushmad gooniye sidaan iyo si ka daran inaad u xushmaysaan haddii uu idinla joogo iyo haddii uu idinka maqan yahay intaba Al-Mustaqim Foundation waxay mas'uuliyad iska saareen in ay caawiyaan caruurta agoonta ah
oo ay dabaraan waxbarashadooda, buugaagtooda, qalimaantooda iyo dharka iskuulka ay ku dhigan lahaayeen. Iyaga oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed waxaad sanadkii bixin kartaa $360 ama 6 bilood $180 ama xitaa 3 bilood $90 oo kaliya si aad u caawiso wiil ama gabar yar oo agoon ah oo aan haysan waxbarasho iyo garab. adigoo helaya xiriirka qofkaad waxbarashadiisii damaanad qaaday. waxa kaliya adduun iyo aakhira ku anfacaya waa sadaqo, weliba agoonta waa laga dardaarmay. shaah iyo shaxaad shilimaad aad ku bixiso ha ku badbaadi waynin qof dhan mustaqbalkiisa.